سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. مقال كان كوما وحين كسو قادنا إن هوين كاي ركو تشعليهين إلى يقور إيا قوري إيا قوغالا إلا تشيف سادان هوين كاس أيا وحين كيغا إنا دينا عمر فولا تشيغا أما مقال كاي شايف كاي ليهين سببها يوحولان أيان إيا وحيابها يكدور بيضيان أما يكبر الفرقرين يعني إنه هوين كاي يقول سدان أما يقول إلا قران أما يقول الله تشيف سدان هوين كاس وحلقو مقعابا إسلام وهوين كا تركو دو دو بان يهي إسلام أركان وديسان يهي نوعا أين برشاهان نقانا دحيرتا أما دو بدحيرتا برشادا أنو أيغو يران أيا الله يراهدا دراسة لغسامي bulshada gaar ahaan dooxaha ay leeyihiin ragu markay xulashada guurka haweenka ay ku jiraan ayaa haweenkan xaq sare lagu soo qoray iyaga oo jirkooda ka tibaaxaya inay yihiin kuwa soo jiidasho leh oo attractive ah iyo inay yihiin kuwa tayda oo jirkoodu is haysto oo dhisan yahay aanu kala daadsanayn iyo inay yahay jirkoodu kuwa marka laayda oo la qaadi karo ama marka jirkoodu fudud yahay ragan ayaa dhinaca kale waxa ay runtii eedeeyaan haweenaydu haddii ay cayisho ama ay saayid u buurnaato inay lumin karto waxyaabo fara badan oo ninku ku jeclaan lahaa sida inay meesha ay ka bixi karto qaab dhismeedkii jirkeeda fudaydkii inuu meesha uu ka baxayo sidoo kale waxay tilmaamayaan daraasadda marka la eego ra'yiga ay ka qabaan haweenka buurbuuran inaanay si ahaan karin haween ay ku xaragoon karaan ama haweenay iyada oo yar xataa haddii ay culays badani fuusho ay isku dhigi karto qarbowsha ama gabowsha ama inay da'deeda ay ka weynaado haweenkan ay tilmaamayaan inay yihiin haweenka ugu fiican ee la guursan karo ama raggu ay gogol la seexan karaan saddexdaas ayaa inta badan ay ka tilmaamayaan waxyaabaha ay ku lifaaqayaan ra'yigooda waxaa ka mid a in haweenkani ay ka qayb qaadan karaan dhinaca quruxda oo ay yihiin haweenka ugu quruxsan sidoo kale haweenkan dhuudhuuban waxaa laga dhigaa in meelaha moodaliska ama haweenka inta badan wax xayaysiiya inay noqdaan dharka lagu xayaysiiyo ama quruxda loo xisho ama waxyaabaha fashioniska lagu soo bandhigo haweenkan ay ragga inta badan raggan aynu soo qaadanayna ma aha ragga bulshadeenna ka tirsan ee waa dadka reer galbeedka ayaa daraasaddan laga dhex sameeyey raggeennu sida ay u badan yihiin waxa ay jecel yihiin haweenka burburan se laakiin xilliyadan dambe iyo daraasadahan bulshada laga dhex samaynayo ayaa waxayna tusinayaan in dhinaca dhuubnaanshaha ama haweenaydu inay markaa jidhkeedu aanu cayil badani ku jirin oo aanu dabac badani ku jirin oo aanu kala daasanaan badani ku jirin inay quruxdii qayb ka noqotay ama xulashadii guurka inay qayb ka noqotay waxaynu ka afeefanaynaa inaanay qaar ka midi bulshadan aanay u fahmin kuwani inay yihiin kuwa rasmiga ee qof kasta iyo dookhiisa iyo dareenkiisa ayay ku salaysantay. Wasalaamu calaykum.